waan uga xog warranay shaqadaanu qaranka u hayno baan dhexe ahaan waxaanu ka wada hadalay wax shaqada uu qabto banku qaranka Soomaaliland gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland Dr. Cali Cabdullaahi Daahir oo helinaya agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee Soomaaliland mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta banka ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaanay ka wada hadleen arrimaha sarifka iyo weliba suuqa sarifka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu bangiga dhexe ee Soomaaliland hawlo ka waday isla markaasina uu kororka ku yimid markay kulankaasi oo albaabada u xirnaayeen isla markaasina warbaahintu dibadda ka joogtay ay ka soo baxeen waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay xubin ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo guddoomiyaha bankiga dhexe waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada kulankoodan iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaanay yidhaahdeen waxaanu ka guddi joogta ahaan waxaa maanta noogu martay ahaa golaha guddoomiyaha banka dhexe Soomaaliland agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxidka xisaabaadka ee banka waxaanu ka wada hadalay wax shaqada uu qabto banku qaranka Soomaaliland iyo shacabka aad iyo aad warbixin fiican nooga siiyey waanuna waxa weeye waa dhamaysanay si wanaagsan noogu qancanay maanta waxaanu u nimid guddida joogtada ee golaha wakiilada iyadoo runtii sida caadada aanba waajibaadka qaran ah iyo shaqada ka dhexaysa labada hay-adood marka golahu fasax yahay in guddida joogtada ay wakiil golihii ka tahay marka hay-adaha qaranka ay la wadaagaan kulamo ay ku xog wareysanayaan shaqada qaranka u hayaan marka runtii muddo aan ka yareen 2 saacadood ayaanu halkan ku qaadanay guddido isku dhammaystiran aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka ee banka dhexe waanu uga xog warranay shaqadaanu qaranka u hayno baan dhexe ahaan iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyo wixii talooyinahe aan u soo jeedinayno runtii aanba ka codsanayno golaha sida xeerarka golaha yaalla ina loo dedejiyo oo runtii muhiim u ah sektarka marka runtii si fiican iyo xog wareysi dhammaystiran ayaan labada dhinacba yeelanay aadna waa uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha guddida baahintana waa salaamanaa.